gudiga kala saarista iyo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golayaasha wakiilada ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta waxay si rasmi ah ku dhawaaqeen inay soo gabagabeeyeen kala saarista iyo soo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka ee dalka ee ugu tartami doona xisbiga mucaaradka ee wadani gudoomiyaha gudidaasi mudane xildhibaan Cabdiqaadir Xaaj Ismaaciil Jirdi oo warbaahinta ugu hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay maanta si rasmi ah u soo gunaareen hawshii kala xulista musharaxiinta awoodan muddo ku siman saddex bilood isla markaasina u mareen hannaanka kala xulista xeerka doorashada iyo soo kale xeer nidaamiyaha kala xulista iyo xeer xusaadka xisbiga mucaaradka ee wadani anigoo ku hadlaya magaca gudida kala saarista iyo soo xulista musharaxiinta waxaan halkan ku cadeynaynaa in gudidu ay ka kooban tahay 13 xubnood ay muddo saddex biloodana fadhiday muddadaas saddexda bilood ee fadhiday waxa ka shaqeysa xeer nidaamiye xeerka hoosaadka iyo baaristii dadka musharaxiinta ah gudidu wadatash iyo aqlabiyad ayay hawsheeda ku dhameynaysay waxaan halkan maanta ku soo gudbinaynaa musharaxiintii deegaanka ee gudidu shaandheysay natiijadii ka soo baxday waxa kaloo raacinaynaa inay xidhantay kala saaristii iyo xulistii ay dhammaatay ciddii natiijada ka soo baxday gudida ku qanci weydana waxa uu furan gudidii xalinta khilaafaadka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xamse muuse cabdi xamse talxa talafiisha ka madaxa banaan istaar magaalada hargeysa